iyada oo lagu dhawaaqay natiijadii doorashada madaxtinimada somaliland ee ay ku tartamayeen saddexda xisbi qaran ee u cid kulmiya iyo wadan islamarkaasina uu ku guulaystay xisbiga kulmiya ee hore talada dalka somaliland u hayay ayaa waxa ay jamaahiirta taageerayaasha xisbiga kulmiya ee gobolkani gabiiley iskugu soo baxeen shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaala madaxda gobolkani gabiiley iyaga oo ku dhawaaqaya ereyo ay ku taageersan yihiin xisbi xaakimka kulmiya islamarkaasina lahaa jamaahiirta taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ku dhaqan gobolkani gabiile ayaa damaashaadka iyo dabaaldegyada guusha kulmiye ilaa habeenimadii xalay kala xidhay magaalada iyaga oo wata gaadiid tiro badan islamarkaasina hoonka gaadiidka iyo dhawaaqa dadku ay isga ogsadeen islamarkaasina ay u dheeraayeen heesaha u gaarka ah xisbiga kulmiye maanta halkan hambalyaan lasoo koobi karin uga dirayaa dhammaan murashaxiintii usoo tartamay jamhuuriyadda somaliland gaar ahaan xisbiyada u ciid wadan iyo kulmiya waxaan si gaar u hambalyaynayaa madaxweynaha goobta dhawid la caleemasaaray ee mudane muuse biixi cabdi oo ka tartamayay xisbiga kulmiya waxaan leeyahay mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ee shanaad ilaahay ha kugu astaro xilka lagu magacaabay maanta somaliland ku imaaday waxaan leenahay gobolka cagaaran oo aad arkaysaan maanta iidkayga dhacay oo aad aragtaa inta buqta ee farka ku yara qalloocdana ilaahay inoo bogsiiyo maanta alxamdulilah guul baanu joognaa guul muuse biixi cabdi ilaahay waxaan kuuhi xilka ahaa oo loo dhiibay u fududeeyo asalaamualaykum iyo aad iyo aad u bogaadminayaa madaxweynaha mustaqbalka muuse biixi cabdi oon leeyahay hambalyo hambalyo labadii xisbi ee la tartamay ee uu ka guulaysteen waxaan leeyahay sida aad u aqbasheen natiijada aad iyo aad baan idigu mahadinayaa maanta waa farxad qaali oo farxad aan dareenkaygii lasoo koobi karin waxaan leeyahay muuse kulu dhiibane qaranka dhidibka u adkee waxaan leeyahay guul guul hambalyo uga diraya madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi in ilaahay xilka loo doortay uu u fududeeyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta waxaan leeyahay ha lai geeyo musabixi aad musabixi i geeya waxaan leenahay maanta farxadayada lagama sheekayn karo hambalya waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada gabiley